السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوودي عاشق إيمان بدن جمعة ونعكسن سيدوك لكلان تونا سنكون سيدو هذا برنامج كايدون كل وداغن الشيكوين كحساب بدن إعدن كاسي بوليوود كجران فضلا داوودا دي أتي صاحب نوع عصب جنال كان سبسكرايب نوسار صاحب بدن جوكتو دنا وحيرا مقال كان نوشير قرية برنامج كان غيبي صار وحان كسو قالان دونا شبكة دبكو سبسن دي أيا انت بدن سو أبديد قرية سكيات كيدكو أدن سنت كان كسو قد لبكو لاتنكو ee filimada waaweyn Bollywood kala daawada natiijada aan ka sugeynay saadirta filimada ay ka mid yihiin Bell Bottom Mumbai Saga iyo sidoo kale Live mashruuc kale waxa ku dhaqay box office India inay yihiin filimada burburan saadirta aan soo qaadano ku dhawaad 6 filim shabakada box office India xogtooda soo dhameystirtay natiijada ahaan ay ku dhawaaqeen ayaa social media si weyn looga hadalay gaar ahaan Akshay Kumar filimkiisa Bell Bottom oo lagu dhawaaqay disaster inuu yahay box office India kaadka haatan waxa ku diiwaan gashan Bell Bottom inuu soo baxay 19kii Agosto 2021 waxa la saaray 1400 theater sidoo kale maanikiisa kuwaad wuxuu keenay 2.78 karar weekendigiisa wuxuu keenay 8.47 karar cimri ahaantiisana wuxuu keenay 32 karar ogaada Bell Bottom waxaa la daawaday ayadoo gobolka weyn Maharashtra xirantay tiyaatarada 400 ayaa la daawaday Delhi iyo suuqyo kale ka gadmay oo 32 karar ka soo xariyay filimkan laakiin waxa lagu qarash gareeyay 168 karar sidaas ayay baa ku sabsindi waxa ugu dhawaaqeen inuu yahay disaster film burburay markii wuxuu qayb ka noqonaa Bell Bottom taariikh ahaan filimada Akshay Kumar sameeyay ka burbureen ama disaster ka noqdeen filimka markii la fiiriyay ganacsigiisa guud shorta kor gudaha hindi wuxuu ka soo xareeyay 39 karoor suuqada caalamka xitaa uu kulli wuxuu ka soo xareeyay 1,900,000 oo dollarka mareykanka wadarta guud ganacsiga ismakiil isku dara filimkan waxa loo yaqaan world war garoosna wuxuu soo xareeyay 53 karoor sidaas ayuu dabcan Bell Bottom markuu burburay sidoo kale qoliyaha cadaalada qiimaha filimka Bell Bottom waxa ka helay 16.62 karoor ama 17 karoor kaliya ka helay marka Bell Bottom qasaare leh hadda laga kulmay waqti adagna waa la daawaday waana filimkii ugu horeeyay tiyaatar la saaray agosto markii laga soo laabtay mowjada COVID-19 saadirteed marka box office indii waxay ku dhawaaqeen Bell Bottom inuu yahay filim burburay Mumbai Saga soo qaadanayna oo John Abraham iyo Sokal Imran Hashim oo gaamiyalka ahayeen 19kii Maarso 2021 la daawaday markii wajiga labaad COVID-19 laga soo laabtay waxaan la saaray 2020 theater xaaladda markaan in badan way ka fiicnaa markii la daawanay Bell Bottom laakiin Mumbai Saga uu burburay asagana wuxuu noqday disaster maalinkood wuxuu kana 2.64 karoor weekendigiisa wuxuu kana 8.27 karoor cimri ahaantiisa wuxuu soo xariyay 17.23 karoor filimkan waxaa lagu qarash gareeyay 64 karoor lagu qarash gareeyay sidaas ayuu ku noqday marka mashruuc burburay oo disaster ah qoliyaha cadaalada qaybaha nasaami ah waxay kaalin si diwaan gashan 8 karoor oo kaliya kaalin saadartay marka John Abraham Imran Hashimi Kajal Agarwal filimkooda sanjay gupta uu director ka ahay gabi ahaan uu burburay oo box office syndicate ka dad waxa lagu diwaan galiyay disaster movie aan soo qaadana filimka lagu magacaabo Live oo kan ganarneed hoggaamiye kaad Arvinda Aswami kula jiray filimkan dabcan looga helay nolosha gabadha lagu magacaabo Live oo dhankaas tamil ku weyneed oo jila ahaan jir superstar noqot ilaa markii dambada wadaash madanka siyaasadan heerka u sareeyay ka gaartay laakiin Live asigana uu burburay wuxuu soo baxay 19kii September 2021 filimkan waxa lagu qarash gareeyay si diwaan gashan 93 karoor lagu qarash gareeyay waxa la saaray 500 theater maanikiisa kuwaad wuxuu keenay 22 lag oo kaliya weekendigiisa wuxuu keenay 1 karoor cimri ahaantiisa wuxuu soo xariyay 1.92 karoor Live waxa la ogeeyay saaxiibada qiimaha badan waxa markuu theater ka saarnaa isla markiiba waxa loo weeciyay OTT-ga filimkan wuu fashil marka 93 karoor ayaa lagu qarash gareeyay 1.92 karoor dabcan wuu keenay wuxuu noqday marka disaster ayuu noqday burbur taariikhiga ku dhacay sidoo kale tan qoliyaha cadaalada qaybaan xitaa kontan lagma aysan ka helin marka Live wuxuu ka mid ah filimada qasaaraha lixaadan lagala kulmay sanadkii aan ka soo gudubnay bal markaan aan soo qaadana filimka lagu magacaabo Factory oo asigana director hoggaamiye uu ka ahaa Faisal Khan Aamir Khan walaalkiis waxaa la daawaday 3 September 2021 asna wuxuu noqday filim burburay oo disaster 400 theater kaliya la saaray filimkan wuxuu soo xariyay 3 lag oo kaliya soo xariyay hal karoor xataa uu gaari waa filimkan sidaas ay waxa ku dhacay marka epic disaster aan burbur taariikhiga ku dhacay filimka lagu magacaabo Factory wuxuu qayb ka yahay marka filimada Bollywood ka la imaadeen oo sanadkii hore soo baxay laakiin gabi ahaan burburay saaxiibada qiimaha badan ka tagin sidoo kale filimkii Jahre oo dabcan Amita Bajan Imran Hashim wada sameeyay ku xifaaltamay asagana theaterka la saaray 27 Agosto 2021 asna wuxuu noqday filim burburay oo disaster sida haatan diwaan gashan filimkan waxa lagu qarash gareeyay 30 karoor waxa la saaray 1 theater maanikiisa kuwaad wuxuu keenay 43 lag weekendigiisa kuwaad wuxuu keenay 1.88 karoor cimri ahaantiisana 5 karoor ayuu keenay marka lacagtiisa budgetkiisa 30 karoor eed iyo dabcan 5 karoor uu keenay iskuma qalmaan qoliyaha cadaalada qaybaan dabcan filimkan waxa kaalin si diwaan gashan daawadayaash qiimaha badan 2 karoor iyo barkaliya kaalin sidaas ayuu dabcan jahre ku burburay marka Bollywoodka disaster aan caadi ahayn ku habsaday sanadkii dhawaa waa geesiyaal horta markii la fiiriyay theaterka soo saareen filimo kala duwan laakiin filimada guuleystan aad ay u yar yihiin waxaan ka hadlaynaa barnaamijyada xigo balse hadda waxaan diiradda saarnaa filimada la soo update gareeyay intooda badan waa kuwa burbureen
bal markaan aan soo qaadana filimka roohi ayaa ugu wanaagsan ba filimada keedka boxa bisindii la saxay oo la soo galiyay kan wuxuu noqday flop flopka waxa taaba dahab ee kala fili filimada ka soo hadan dhamaantood inay disaster ahayn roohi waxa uu gaamiyalka ahayn Janvi Kapoor iyo soo kale actor ka looga hardab Anjelinka sameen kara ninka lagu magacaaraj Kumar Rao iyo Varun Sharma oo shaqada walaa ah hadaba roohi waxa la daawaday 11 Maarso 2021 waxaan la saaray 1700 theater la saaray maankiisii kuwad wuxuu keenay 2.73 crore weekend digiisa kuwad wuxuu keenay 7.76 crore cimri antis filmkan wuxuu soo xareeyay 3.23 crore waxa lagu qarash gareeyay 6.23 crore marka roohi ayaa rambo oo 3 crore qasaare laga kulmay filmkan sidaas ayuu flop ku noqday xitaa qoliyay cadarada qeybiyan waxa ka helay 7.64 crore markii loo fiiriyo filimada qaar kood soo baxeen roohi ayaa ugu raa markii la fiir natiijo ahaan inuu flop qaatay laakiin dhamaan filimada kale oo hadda la soo update gareeyay box office syndicate kooda ilaa 6 film gaareen waxa uu dad diwaan gashan disaster inay yihiin maalmahan ugu soo foolaado al inuu filimada kale soo update gareeyay waa idin la wadaagi doonaa xogtooda iyo natiijada loo diwaan galiyay marka aragtidiin ka dhiibta Bell Bottom Mumbai Saga Talavi Jahre iyo filimada idil soo baxeen inta badan hadda la saxay inay wada burbureen oo roohi kali ugu roonay kaas oo hadda loo diwaan galiyay inuu flop yahay intaas ka gudbayna sheekooyinka box office ka oo dhan filimada la soo update gareeyay in kula wadaageen marka ana soo qaaday akhbaaraadka xisaab badan jira 4 saac ugu dambeeyay waxa qaybki tarka lagu magacaaraj Kumar Rao ayaa gacanta ku dhiga film biopic ah oo looga hadlay ninka dabcan looga haray wax soo saarka dhanka warshadaha ee lagu magacaasay Kanti Bola filmka Raj Kumar Rao wuxuu sheegay inuu karun sheegi doono haatan uu gali doono isku diyaarinta nolosha sare Kanti Bola inuu 100% karun sheego waxa mashruucaan director ka ninka lagu magacaabo Tushar Harandani halka dabcan sidoo kale makala fish company aan ka tii serious madaxeed ugu sareeyay Bhushan Kumar iyo Sokal Krishna Kumar ee producer ka yihiin shaqada filmkan waxa bilaaban doonta July 2022 sanadkan ugu dhajna bisha 7aad ayay doowista filmkan bilaaban doontaa marka Raj Kumar Rao another movie oo big movie ayuu gacanta ku dhigay saaxiibada qiimaha badan kadib markii uu burburay filmkii 83 Ranveer Singh wuxuu sheegay hadda kadib inuu ka fiirsan doono in badan ama uusan sameyn doono film biopic ah oo shakhsi noloshiisa looga hadlay Ranveer Singh 100% wuxuu ka run sheegay bandhig ahaan nolosha Kapil Dev filmka dabcan 83 looga hadlay hindi iyo guushi ugu horeeyay cricket koobka adduunka ee gaaran sanadii 1983 laakiin filmkan Ranveer Singh wuxuu ka dhaxlay inuu noqday atooraha sameeyay taariikh ahaan filmka khasaaraha ugu badan ee laga kulmay Bollywoodka maadaama 83 sideetan karoor qasaare laga kulmay sida dartay marka filmkan kabiir qaan sameeyay inkastoo qoliyaha filimada ka faaladan filmka 83 amaanay 4 xidig ilaa 5 xidig ee siiyeen haddana tiyaatarka markii la saaray daawadayaashu way iska diideen filmkan waxa laga kulmay qasaare lixaad sida dartay marka Ranveer Singh wuxuu leeyahay hadda kadib in badan waa ka fiirsan doona marka noqoto sameynta filimada biopic ah wuxuu leeyahay qasaaraha 83 ay ugu filnaato actorka mashaariic kala duwan oo gacanta ku heysta waxa qayb ka soo qaadan karnaa filmka lagu magacaabo Circus oo Rohit Shetty director ka yahay Jayash Bhai Jordar oo shirkadda Yashaj Films uu sameeyay ee filmka Karan Jaar iska leeyahay lagu magacaabo Rocky oo Rani ke Prem Kahani oo ila sameeyay Aaliya Bhatt iyo Dharmendra marka Ranveer Singh uu ka soo kaban kara jugta gaartay laakiin ninka hadda kadib digtoona uu ka galay hadii loo keeno film biopic ah ma qaadan doona uu iska dhaafi doona saaxiibada qiimaha badan maxaa ka cusub filmka Tiger 3 maalmi ugu dambeeyay Salman Khan iyo Katrina Kaif shaqada filmkan ayay wadaan duubistiisa waxaa lagu duubay dhankaasi Bombay hadda jadwalka xigu wuxuu in la aad dhankaasi New Delhi laakiin gabi ahaanba jadwalkan waa la baajiyay saameynta COVID-19 awgeed Salman Khan iyo Katrina Kaif iyo tiimka Tiger 3 waxay sugi doonaan xaaladda intii xoogaa ka soconaysa sababtoo ah daawadaashka madax xaaladda hadda halkii ugu sareysay gaartay Berlin markii la fiiriyay Hindiya 100,000 oo kiis ka badan ee la diiwaan galiyay COVID-19 marka tiimka Tiger 3 waxaa loo sheegay guriyahooda inay aadaan oo xaaladda xoogaa markii caadi noqoto in la bilaabo jadwalka ugu dambeeyay dhankaasi New Delhi lagu duubay su'aasha taagan waxay tahay hadii filmkan dib u dhac uu ku imaado shaqadiisa ma laga yaabo inaan la daawanin dab yaqaan sanadkan laakiin Salman Khan iyo tiimkiisu waxay kalsooni balaan ku qabaan Tiger 3 in la daawan doono bisha December hadduu Alla idmo oo waxay rajaynayaan dabcan xaaladda COVID-19 haatan cusub in la gudbi doono si qaybaha ugu dambeeyay filmkan loo duubo ugu dambeyntii saaxiibada qiimaha badan atirisha lagu magacaasa waara baskar ayadan waxa ku dhacay COVID-19 sida ay shaaca ka qaad waxayna sheegtay haatan karantiil inay ku jirto sidoo kale xidigtan waxay sheegtay xaalad aanan caafimaad qabto waxay kala soo dirtay sawara baskar fariin ku aadan qof kasta talaal COVID-19 inuu qaato xaaladda haatan aad ay u kacsan tahay sidoo kale waxay tiraa saaxiibadii maalmaha ugu dambeeyay aan la kulmanay baaris ay ku sameeyeen waxa uu rajaynayaa sawara baskar soo kabasho degdeg ah ugu dambeyntii saaxiibada qiimaha badan ka tagay qodob update hadda soo dhaco ku aadan filmka lagu magacaabo Jandarigaari aashiq iyo Ayushman Qurana Ivani Kapoor sameeyay kaas oo soo baxay 19 December laakiin tiyaatar ku fashilmo flop noqday si lama filaan ah waxa dabcan maanta Jimca lagu waabareystay ama la arkay asigoo la soo galshay barta loo yaqaan Netflix saadarta marka qofkii u baahan Jandarigaari aashiq wuxuu ka daawan karaa barta Netflix oo filmkan OTT ee la soo galiyay ayadoo aan loo sameyn wax promotion ama xayeysiin ah hal mar ayaa dabcan jug lagu soo siiyay barta OTT ga ah sida rasmiga ah shaaca laga qaaday ugu dhahan barnaamijka idin kula wadaagayna sheekooyinka xisaab badan ee dhankaasi Bollywood ka jiraan intaas aan ku soo idleenana fadlan daawada hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe ino saar saaxiibada joogtadana wax yar muqaalka no share galaya waa ku maasantiin daawashadina assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh